kulan wacan daawadayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan si walba muuqaalka idiin soo gaarba ku soo dhawaada barnaamijka dhaqanka iyo suugaanta ee TV-ga Africa Cable. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah xaawladan Daawud Nuur. Waxaana maanta barnaamijka marti iigu ah fanaan Cabdi Ciilay Aadan oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Daawadayaal, bal waxaan filayaa in heesa badan uu markaasi ku caan yahay aad heesihiisa in badan dhageysateen. Heesa badan ayaan idinkugu soo bandhigi doonaa, kaftanka kama marna sidoo kale. Ku soo dhawow fanaan Cabdi Ciilay Aadan TV-ga Africa Cable. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay maadaama aan nasiib u yeeshay in aad maanta wareysi ila yeelato. Run ahaantii waxaa jiro waxaan ahay nin fanaan ah oo ku dhashay gobolka Shabeellaha degmada Jawhar, weligiisna soo ahaan jiray wixii gacanka ee degmada Jawhar. Marka hambal yaan idin leenahay. Waa tahay. Marka hore, bal aniga iyo daawadayaasha noogu sheekay taariikh nololeedkaada marka ugu horeyso. Heerka aan kasoo bilaabay fanka Sooma. Sax. Fanka run ahaantii anigoo aad u yar ayaa waxaan kasoo bilaabay wixii gacanka ee degmada Jawhar. Taasi oo aan aad u fara badneyn, ciyaal fara badan, gabdho iyo wiilal isugu jiraan, qaarkood hadda dibadda wada jiraan, qaarkoodna way dhinteen. Sax. Waxaa macalin noo ahaan jiray Abwaan Xasan Baruu Bocor oo asagana Abwaan noo ahaa. Waxaa kalentoo macalin noo ahaa Maxamed Cabdulqulu Khalbi. Waxaa macalin noo ahaa oo barbaarinteeni macnaha markaas oo kaalin ku lahaa ninkan dhihi jiray Cabdimaxamed Cali Shinjeero oo aad haddana annaga noo danayn jiray, annagoo gaar ahaan qaar 5 iyo 6 annagoo ah oo si aad noo danayn jiray. Kadib waxaan bilaawnay in aan bilaawno annagoo u wixii ah ayaa waxaan isku daynay in aan sameyno 21 Oktoobar inaan korno oo aan riwaayad masax soo saarno. Idinkoo wali waxaan filayaa inaad yaryareedeen annagoo aad u yaryar wali ahaa. Sax. Waxaa riwaayadaasi sameeyey Abwaan Xasan Baruu Bocor 21 Oktoobar lagu magac dari jiray riwaayadaasi 21 Oktoobar taariikhihii uu qabtay macnaha xukunkii Maxamed Siyaad Barre. Taas ayay ahayd. Kadib markaan sameynay aad ayaan loo dhacay. Madaxdii hore aad bay noo tixgelisay habeenkaasi, xaflada fara badan baa noola sameeyey, 5 habeen annagaa noola barordiiqay oo xaflada noola sameynay, mahadey nala geynayo oo buurna nala geynayo kasoo casheyn jirnay. Taariikh waxaan soo maray wixii gacanka markaan ahaa. Run ahaantii riwaayadaas markaan sameynay kadib waxaa xornimo aan u helnay in xataa gaarigii wadada socdo inuu annaga noo istaago ama faaruqa aado heerka aad markaas fanka ka taagneen in la yiraahdo xaggee u socotaan war meel nebel aan rabnaa soo baxaan nagaa idin qaadinayna inay yiraahdaan gaarigiina dhaafo ganaaxa ku dhici jiray. Waa la ganaaxi jiray, waa la xiraayay, waa la ganaaxi jiray fish traffic meelada la geyn jiray, waa la ganaaxi jiray. Khaymahaasi markaan yeelan waxay ahayd markii aan soo meeynay riwaayadii 21 Oktoobar oo riwaayadaasina waxaa iska lahaa aan Abwaan Xasan Baruu Bocor oo hadda ah arrimaha bulshada. Sax. Waa garte fanaanka qofna waxba ku dhaliyay inuu fanaan noqdo. Sax. Qofna hamigiisaaba iska ah. Maxaa kugu dhaliyay adi inaad fanaan noqoto? Waxaa igu dhaliyay aad ayaan u jeclaan jiray riwaayadaha, ayaan daawan jiray oo iska fiirsan jiray xilli walba aan fiirsan jiray meel walba oo riwaayadaha markay soo qaadaan fanaaniinta waaweynka Abees Qamiis Cabdalla oo kale iyo Siti Qosol Wanaag iyo Adraabi oo kale iyo markay soo baxaan ay imaanayaan si waxaa aad ii sii jeclaan jiray nin dhihi jiray Cabdiqaadir Arwax Beeli wili dhihi jiray aad ay jeclaan jiray. Run ahaantii maalin kuusi gabar dhihi jiray aad ay jeclaan jirtay. Jiddu Sheikh Bashir Koosto ayadana aad bay jeclaan jirtay, waayo loodkii annaga naga horreeyay ahayn markay riwaayad soo qaadaan ay joor ay keenaan wiilka keliya ay weydii jireen aniga iyo gabar kaleento Saciid la dhihi jiray oo hadda geeriyootay labadeenas ay aad noo qiimeyn jireen oo ina soo wadan jireen. Mararka qaarkeed waxaa nagula furi jiray xataa riwaayadaha ayaga ay wataan ayaan labadaynas waxaan ka jeli jirnay birama actor iyo sukunta actor, waayo ilaan u wixii ayaan ahaa. Waxaana qoritaankeeda waxaa kuwdii hore laga soo qoray iskuul aan dhigan jiray oo set ku yaalay iskuulkaas darteed ayaa waxaa la ii soo wareejiyay dugsiga farsamada ee hadda meeshaan MSF-ta la yiraahdo. Meeshaan nagala soo xulay marka yaa cudlaha la yiraa, macnaha fanaan ardayda iskuulka dhigata yaa cudla, sidii ayaa nagula soo bixiyay tixgelin. Macnaha waxaana la siiyey macnaha si aan usii jeclaano fanka bil sharafyaalana la siinayay, lacag baana la siinayay si aan aad ugu jeclaano macnaha. Waa garta. Kadib fankii sidii ayaa noogu biiray fanka markaan ku biirayay oo aan jeclaanay inaan masrax koro oo aan filmadii uwax markii laga tago uwax masrax madaxdan u yoo qaadeynay. Laakiin fan ahaan markii shacab lacag ay ku galaan riwaayad oo markaas inay daawadaan
oo aniga la ii daawado oo aan gaaray waxay ahayd riwaayadii la dhihi jiray naxdin iyo nasiib. naxdin iyo nasiib. naxdin iyo nasiib. riwaayadaas murid shiina shikibeet nin ilaahay fikradeed iska lahaa mid kalena waa mucu oo diin la abto asigana qayb buu ku lahaa. ayagaaba nasoo xushtay oo yiraahdeen gabar iyo wiil annagoo ah in brima actor isku dhac brima actor iyo brima actor inaan qanno. marka adiga brima actor ma ahayd masaa soo. brima actor aan ka ahaa. brima actor aan ka ahaa. haa madama aadan aad u cod dheeraa oo aadna cod u lahaa brima actor aan ka ahaa. haye. gabadhaasna brima actor ayaydana ka ahayd. haye. kadib markaas kadib waxaan jeclaaday marka jacabweynihii markay ii saacbinayaan mar waliba cunugiraar waayadii ku jira cunugiraar waayadii ku jira cunugiraar markay leeyihiin. waxaan ka qaaday oo macnaha xamaasad aad u weyn aad aan musiijo ma jeclay inaan ka dhaxgalo meeq jir ahayd marka riwaayada markaas 12 jir 13 jir aan ahaa adoo 12 sano ilaa 13 sano u dhaxeeya riwaayad actor ka noqotay waa gartay riwaayadaas adiga ka waran dareenkaaga marka wadi riwaayadaas aad bay marti masha Allah bay ahayd riwaayadaas riwaayad qatar oo la lacay ahayd een kadib waxaas abwaan abdi maxamed xaj jinjero wuxuu sameeyay riwaayad la dhigi jiray curadkii jacaylka waa garta een waxa jirto hees gafka la yiraahdo oo kamid ah heesii aad qaaday heestaas maxaa kugu dhaliyay een heeskaas waxa igu dhaliyay een waxa sameeyay horta heeskaas abwaan abdi maxamed xaj jinjero jinjero abootigiis wuxuu ahayd maaniciil uu naga yiraahdo maaniciilu waxay ahayd naag caan oo magaalada laga yaqaano oo muufa gado oo lagu yaqaano caan international hees waxa maqla jiray hind maaniciil oo muufa dii baartay baarta ma haday u dhiibtay sax heeskaas cabdu car musharaf wuxuu ahaa fanaaniintiinu kamid ahaa dadkii anaga nagu fadhiyay oo fanaaniinta ka taarada ayaa saas la garaacay wax dhan oo markaas oo xagga aan isleeyahay sax cabdu markuu baxay oo xagga uu tagay meeshii anaga naga soo xusi lahaa oo na dhihi lahaa waraayo fanaaniintii yaa nool yaa dhintay intuu na dhihi lahaa wuxuu soo sameeyey jinjaro abootidiis hees uu ku dacayadaynayo sax uu leeyahay maaniciilu imanu muufadi baartay manu hadday u dhiibtay alkun bashkax barow waa gartay jinjaro xumaan ba u arkay haye wuxuu sameeyey heeskan gafka iga gasha haddaan gadaal u raaco go-aan waxaan yaalay inaad gaabis garb aadan waa tahay bal annaga iyo daawadayaasha bal wax yar adigoo codkaaga bal si daawadayaashana ay codkaaga gafka gafka iga gashi gadaal haddaan u raace go-aan waxaan leelaynaa gaabisiyo garbaad leedi waa tahay waa gartay cabdi ciiley aadan waxaan filayaa daawadayaasha in inta badanba ay heestaasi la dhici doonaan kafka iga gashi gadaal haddaan u raace go'aan waxaan leelaynaa gaabisiyo garbaad leene kafka kafka iga gashi gadaal haddaan u raace go'aan waxaan leelaynaa gaabisiyo garbaad leene gees walbo ka joogtidee adduunyada lama gooye kaad garabdii gees walbo ka joogtidee adduunyada lama gooye kaad garabdii dee waati gaar maqood gaaraadi waati gaarmato gaaraadise guuxaa lagama dheeraado
kaaga waa gidisay ruuxa lagama dheeraado gaynuun kaaga waa gidisay isku garaad maanahay isku garaad maanahay isku garaad maanahay isku garaad maanahay ku gadaa walaaliye garbasaari oo ku xariire goonetiyaan ku gadaa garbasaari oo ku xariire goonetiyaan ku gadaa waa tahay waa garta in heesta waxaa gabagabadii aa ku soo gabagabeysay goonetiyaan ku en garbasaar iyo goot xariir goonetiyaan ku gadaa maxaa kula jeedaa marka macnaha garbasaar gabdhaha qaatmo waa gartay goonetina gabdhaha qaatmo marka taasan ku gadaa waa marka gabdhihii waa ka soo qaadmo gabdhaha ma ka digni baa macnaha gabdhihii waa tahay en marka heestaas en waxaa sida aad sheegtay waxaa alfi en abwaan janjeero adigana waa ku luqaysay marka en heestaas marka aad adiga maa dalbada in lagu dhiibo mase isagaa kula yimid janjeero abwaankiigu ahaa aad uu jeclaa isagaa ii dhiibay heeskan qaati yiri muusig waxaa soo tumay buqor yare muusig markuu buqor yare soo tumay muusigii ayaa macnaha markaas sidii aan ku duubnay oo aan ku sameynay marka cabdoon ugu talagalnay jawaabtii maanicelo waay maanicelo oo aheyd ayeeyadii aan abwaan janjeero in jawaab loogu dhigi heestaas loogu jawaabo waa garte haddii aan intaas kaga gudubno heestaas ma jirtaa hees adiga qof oo adi shaqsigaaga ah ama qiso kugu dhacdi aad samaysa ma jirta ama aa qaaday badanaa horta heesaha waa la ii sameeyaa laakiin qisada igu dhacday waa ka sheekeeyaa way jirtaa hees oo markaas la ii sameeyey isla abwaan cabdi maxamed ajenjeero la ii sameeyey way jirtaa heeskaasiiti waxaa la yihahdaa bilaadinkan italkotera isla weynidooda weynaa waxaan jeclen gabar aad isugu jeclaanay oo xiriir weynaan dhexmaray gabadhii markaan jeclaaday jeeb la-aan ay ku dhacday lacag la-aan wax la-aan macnaha waa fahamsanahay markay lacag la-aantii ku dhacday waxay iga aragtay wiil kale oo lacag leh wiilkii lacagta lahaa waxay isu sheegeen inay isguursadaan waxaa maqli jiray labada walaal qofkii lacag lahaa weyn macnaha hadda tusaale ahaan adiga waxba ma heysanin waana isjecleedeen marka wiil lacag lahay aragta wiilkii kaa raacday nasiib wanaag wiilkii hanti la-aana ku dhacday dhexday ka baxday gabadhii adigiina ma ku calfan wiilkiina ma calfan lacagta ku raacday jinjeero u sheegay wuxuu yihi bilaadinkan itaalkood yaraa isla weynidood weynaa wiilkii waxaan gaaray oo saaxiibka hataa wiilka saaxiibaan ahayn wiilkii hataa oo islaameynaan arkay macnaha oo gabadhi darteeda kaaga aamusa iga aamusay isigoo aan islaameynin marka markuu islaameynino arkay waxaa yihi walaalo maxaan kaa haleeyey maxayse wuxuu jiraa qajaura wuxuu yihi adiga biyaha godkii ugu keen rabtaa iga qaleeno iga wareegsa camal jinjeero u sheegay wiilkii hanti la-aana ku dhacday oo waa isigaa aad u xanuunsaday hanti la-aana kusii dhacday gabadhii ma uusan guursanin ma uusan calfin hantidii uu ku faanaya labadii markaas oo wadwaday way wixii o dhan way isdardareen wiilkaas cabdukhaadir aa la dhihi jiray cabdukhaadir bona la dhihi jiray weliba wuxuu la dhashay haddii kuley waxaan umalaynayaa fanaaniintii ama dadkii oo markaas daawada way garan karaan aamin camaari gabar la yihahdo oo heesa ah sifican ayuu la dhashay yarkaasiti kadib wiilkii hantidaas waxaa kala wareegay hooyadiis waa garta banaan kusoo dhacay gabadhii jacaylkiina waa waysi lacagtiina waa waysi kadib jinjeero u sheegay markaas uu heestan iga qaysay heesta hadda wax yar noogu luqayba la-aadankaane taalkood yarahay isla weynidood weyna ani taal yaraanta ma iga aamustay iilkii yaraaya loo aroori doonaa la-aadankaane taalkood yaraa la-aadankaane taalkood yaraa isla
وتي ان الفنان عبد عيلي مركه هور هيستور القاضي سوا فرح سنيد قصر وجهه كم مخد لكن مركه هيستا قاضي سوا حكام وقتي مروح وقن وحافلة انا حسوس لشيء ها حسوس اهتي عاد مركه سوا ملا سوا ان قصدي ايه هاد التاقن تهي انا يور تاقن تهيو هيا هيا الى ان ايدي نواسي واي قبدي نواسي واي هاد قبل ما بيس عالفانين بس دي اكو واي بس دي اكو واي حسوس تاس انقلي واقرتي ها واي هاي هدي ان انت سكاقود من هاس تاسي ان هاس وحاجرتو ان صومالي دوا ولا لو لما لو مقعابو ودني اه هاس تاسي ان اذيغان واقادي فنانك لو ليراه جبريل جوكر نو قادي مركا ان جبريل جوكر وحير فنانك ان هاس تاسي أبوانك أنو إسمه أنو إديب أن أنا كل قي أذى كانوا واحد ده واحد شكت أنا أذى كل قي سهستس مركه هسس وحير أن أنا إيو داود ياشبل ففهم نو بحي أن هسس كسرنا عندي وح أسكلا أسمي أن مركي فنك دبلس كوجس علي أبوان حسن بربع وفنك دبلس علي إنه فنك جوار صن ولا يو ودبلس أص أص أيو أبوان حسن بربع أيو سكت على وجهي إنك استق أوهاي قرب قرب مالجلين ama garab qalab ka kamaal galiyay markuu waayay kooxdi u soo keenay asigoo kooxdi graafa biyo qabow ah 2000 baraf u soo gaday kooxdi een wuxuu u sameeyay hatta maarad darmin u soo gaday deyn uu u soo qaaday si fankaasi difan joor inuu fanki maadaama maamadi fanka ee joor u yafaani farabadan ee joor ka baxeen een kadib waxa dhacday wuxuu sameeyay abwaan xasan baro bucur heesa aad u farabadan een waxa kamid ahayd Soomaalidu waa walaal asiga sameeyay wuxuu u dhaxdhigay fanaaniinta degmada Jowhar ayuu dhaxdhigay waliba kooxda magac ay u bixiyay wuxuu yiri kooxda midnimo een hadii aan u soo laabano een heestan iyo isku heesashada isku heesteen adiga iyo een Jibril Joker een abwaanka maxaa ku dhaliyay heestan een Soomaalidu waa walaal Soomaalidu waa walaal heestan maxaa ku dhaliyay waa hees wadani ah een run ahaantii markii een ficilla ay meeshii yimaadeen inkastoo anaga fanaaniin aan nahay oo aan qabiil shaqo ku lahayn haddana waddankii waxa ka dilay waxyaabo la yiraahdo qabiil qabiil marka sidii qabiilkaas loogu gudbi lahaa oo Soomaali Soomaalideedii hore ay u noqon lahayd een ficil oo meeshii kaga dhalan lahaa ee kan xanuunsan kan fiyo oo gacan ka qaban lahaa een wixii tilmaamaysaa macnaha in kan jiro een sidan maartay sayla iyo kan jiro sukun intaba in ay yihiin dad walaal ah oo magaci Soomaali isla wato saasi darteed magaca Soomaali si loo qeybin oo qabiil uusan kaga xoog badin ayuu wuxuu yiri qabiilka in laga tago ayuu saameyn u yahay macnaha saameynta qabiilka ka taga baraarujin waayo oo dadka lagu baraarujinayo dadka Soomaalida lagu baraarujinayo heeskaasna Xasan Buroobac wuxuu u sameeyay kooxda kooxda markuu u sameeyay shakhsi oo gaar ahaaneed oo gooni lahaa ma jirin Jibriil kooxdiina ma ka tirsanaa Jibriil kooxdiina kamid ahaa Jibriil wuu gadoodi markaa kooxdi asigoo kamid ah ayuu gadoodi markii meesha dhaqaale ma jiro fankan waxa lagu celin karaa waa dhaqaale dhaqaale een kooxdi asigoo timaad meel bil bax lagu qabana markii liirada waxa la rabaa fadhigeedi kooxdi maartay wixii barnaamij kull in la wax qarsha ku baxay markii meeshii Jibriil meeshii uu ka waayay ayagoo saddex amal ah way gadoodeen Jibriil Jibriil markuu gadoodi u baxay heeska iska qaaday heeska markii horan aadaa hor u qaaday adaa hor aanu qaaday oo abwaan xasan buru bucur kooxdu iska lahayd laakiin yaa ku haboon oo qaali karaa oo shacabkaasiiti wax tusi kara ish waxa ku haboon maadaama fanaaniintii hore ay joogaan oo Jibriil fanaaniintii hadda soo baxday waay waan ku faraxsanahay in ay markaas ina la tartamaan anaga waa rabnaa inay soo kacaan fanaaniintii hoos waa jecelnaa laakiin fanaan ahaan Jibriil anaa kaga horeeyay oo qof hadda fanaan iigaga horeeyay joor jooga ma jirta marka markii aan heesta kooxda la soo dhaxdhigi ee la yiri yaa ku haboon in kooxda iyo abwaankaba adiga ma ku soo doorteen mise Jibriil kooxda iyo abwaanada kulli macal fanaaniinta iyadoo loo wada dhan yahay heeskii gacanta laga saaray adaa gacanta laga saaray xamaali iyo heeskii sidii ku qabtay heeskii sidii muusig lagu saaray lagu tumay aan kadib Jibriil heeskii asiga xamar ka soo tuntay Jibriil kadib wuu iska deeyay markuu xeer bisuu maadaama abwaankaygii buu igu heesto aniga bisuu waa hadda adigu ku deeyay Jibriil Jibriil aanu ii daayay laakiin markii ugu ay ugu wardambeysay Jibriil aan wuxuu sheeganay heesta in asaga abwaanka u gacanta ka saaray adigana waxa leedahay in abwaanka heesta aniga gacanta iga saaray abwaankii asiga ku xaqiiqay erigas haye abwaankii asiga habeen maxfalad maalin ay xaflad ka jirtay gobolka ayaa heeskii
وأبوانك يقدر البدي ورخات مركان خادي أنا وحنا إير جبريل أي ويس جبريل الله وعي وحل رأي جبريل هاس كان ما هذا كان كم كويس تمايو يلا نم كويستي يعني فنان وعي وإيجوري ما شاء الله بسود ويني لكن وحنا شاء الله إنه أنا كمر ولا بيسود ويني جبريل إن فنكي وفرعون مركز أو إنه كوحدي هر أسي وضع ما إيه ساسي ترتيب جبريل ساسي كوري تهاس كوسيد أنا يوسف ما كرت هاس تمرك حتى حوجا نقول قيبة سمالي دوا ولا سكيو ويس حديد سينابا وما كلا فوقي Sinaba uma kala foge Somali du wawala Sukeyo kwey suhidi Sinaba uma kala foge Sidriga iyo labta isu fura Minimo anu sahmine Sidriga iyo labta isu fura Minimo anu sahmine Minimo anu sahmine Isu samir somali Kasaho shalay salal ki da'ay Isu samir somali Kasaho shalay salal ki da'ay Hassus ta'y qalad masoho Wa suniyo Waya waya hun Samaynta qabil kataga Samaynta qabil kataga Samaynta qabil kataga Samaynta qabil kataga Isu samir somali Kasaho shalay salal ki da'ay Isu samir somali Kasaho shalay salal ki da'ay حسوس طاي قلاد مسحو واسونيو ويا ويا حن سامين تا قبيل كتغا سامين تا قبيل كتغا سامين تا قبيل كتغا سامين تا قبيل كتغا واقرت ان هستا سوحا فيليا ان داود ياشو اي ان بدن اي قير جلسي برسوحا في عنال هيد ان هستا سي ان سومالي دا اي عمل قاتان een sidii Soomaalida markaas ay walaal u noqon lahayeen ee mid sidii heestaba aad ku sheegtay ee mid u noqon lahayn inay ka shaqeeyaan waa taadii aan intaas ka gudubna heestaasi ugu dambeyn een maxaad ugu baaqaysaa een taageerayaashaada iyo sidoo kale waxa jirto fanaaniin een xada heesaha hore loo qaad ama hees u qof leeyahay maxaa ugu baaqaysaa een runtii waxaan ugu baaqi lahaa fanaaniinta city een oo heesaha oo ayga isna lahayn qaadayo ama xadayo waxa ka wanaagsan lahayd in ay dalbadaan abwaaniintii hore way joogan een abwaan hadii la yiraahdo heesaan qaadaya hadii la yiraahdo heesaan adiga sameysan raw inaan qaado hadii la yiraahdo asigaaba jecel inuu fanki ugu taakulayo aniga hadduu waxaan leeyahay dhowr fanaaniinan leeyahay dhowr abwaaniinan leeyahay laakiin ninkii isoo barbaari wuxuu ahaa Cabdi Maxamed Jinjero iyo Xasan Barobaco haddana een labadooda kali kuma ekay oo qof walba way distaa waxaan dhahay erey labada erey ii sameey adiga waxa ii sameey si aan abwaanada macnaheeda markaas u badsado abwaanada ayaga badiidanin in ay heesaha u sameeyaan fanaaniinta hadda soo koreys in ay u sameeyaan ayaga badiidanin laakiin heesii hore loo qaad inta iska daayaan heesa cusub ka dalbadaano haddal badan mid hadda soo baxay guud ahaan daawadayaal intaasi ayaa ku soo gabagabeynaya barnaamijka dhaqanka iyo suugaanta aniga oo xawladan Daawad Nuur ayaa idinla socodsiinaysay halka aad kala socoteen waa TV ga Africa Cable barnaamijka waxaa marti iigu ahaa
عبد عيلي آذن أو كم تا فنانين تا الصوماليات دنك كاميرا ذا وحا إيقا ساعدة يي محمد ياسين محمد ديق ألفا دنك فرسما ذا وحمد أبوكر حسن حمد دول إنتان ديب وكل مدونو برنامج كان متحيح نبت قليو